عبد الرحمن حاجزين في معده خذ بلا أمريكا التلفزيون كات كده أود أن تأنا دور وين رأيك إنه خذنا واحد كم يدار اللي وانا ذا برلمان في الصومالية أو مقدشة كلهم كويا شيء قدوميها قبل كبنادر أهنا دخل محاس مدة أو با قدري للميرا ذا محكوة ذا قبل كهيران وأمر كسو ساعتي لون لسكوه استي دحوينها قل مدوك وديب وصل في دلك حسب المعارض كاه يهودني أو سومالي وبا خينا يقرب بستاقان ضد أي ساميين روابك كدا سومالي لان شعبك مقالد الجوهر سومالي أو با قدري دولد سومالي قد لوح الساري واركي كدعا يحبس قدحي أو كل مكيش مقالد مقدشو أرديد سوماليات أو كل عوان يجوا عبرشد الدوكسيدة أو لودري فريما يقلينا يولي وزير كمالية حكومة دفتر على سوماليا أو كخيم قلي كل المانتا يوكل وزير كمالية مقالد مقدشو قدو بلاسي او حين وصو كرنا يا داود انتان داود يال ايو ديال كروبا ايجي نمستران اسكسو نوخدو ناكسن داود يال سيدا اتكو داود تيم بفر راعا واركا حلي بان ادى بارلمان كفدر الكسومالي يا مانتا وحي كلم كو يشين مقال ادى المخدشو سيدا وكو ورما يوريهينا عمر يوسف xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo arbacaha kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ajendaha kulanka looga doodayay ayaa kala ahaa aqrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo aqrinta warbixinta gudiga dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya xilibanada ayaa doodada ka yeeshay hindisi sharciyeedkan qareenada Soomaaliyeed iyagoona su'aalo iyo jawaabo isdhaafsaday waxaan isla keenay qareenada sala socotaan moogiye hadan aniga iyo Khalid aan ku dacwo guri laakiin Khalid uu ogeeyay guriga aniga aan leeyahay Khalid uu qareen soo qabsado qareenkan uu ogeeyay in guriga ma taqaana asaga ninka uu salaheen laakiin hadana uu lacag ka qaadanayo oo shaqada ka qabsanayo oo si lagu kala awood sareeyo ama codkeer tan noqoto aan sidoo kale lagu noqoto ama lagu leeyo subaxay loo xukumo haddii uu qofkii iska laha asalka asalkaadii u dhamaatay loo xukumo qofkii iska laha qareenkaas turufada ku shaqeynayay oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareenada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata ku leeyihiin aan jirno ku qabsa ku qadimay sida in lagu daro point oranayo haddii qareenkaas ay ku cabaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas xukunka jirno faalsata wuxuu la imaadaa dhan meesha in qareenkaas lagu daro xas qareenku waa difaaca qofkan dhibanaha wax u soo sheegtay saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan raacsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado saas halkaasaa lagu baxayaa because qofka hal la xiro qareen hal la xiro muxuu ku mutaysay qofku difaacay muxuu ku mutaysana waa maya taas waa halkaas waxaan rabaa oo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad halay gudoomiye maya babuuqa socdaa okay waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad waxaan u maleynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen wuxuuna ka hadlayaa lixda bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto waa sax dhinaca kale xilibanada ayaa ka dooday warbixinta guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya dastuurkii dibuugistaan ku sameeyney wasaaradda dastuurka guddiga madax banaan iyo guddigina labada aqal ka kooban oo dowlad goboleedyadana qayb ka mid ah ay joogaan waa in hor yaalla soo jeedinteeni wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu fursad siiyo uu ka doodo hal su'aal oo laga yaabo xildhibaano badan iyo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaan rabaa inaan wax yar ka ifiyo maxaa caqabadaha hortaagan yaa hortaagan dastuurkan inuu meel maro waa su'aasha u baahan in si fiican loo qeexo siyaasiyan iyo shacab ahaanba wuxuu ka dhexeeyaa dastuurka dadka siyaasiinta iyo shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa siyaasiinta dastuurka saameynta koowaad ku leh waa baarlamaanka waa xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada caqabada koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa
oo gacanta haysa oo kor u qaada male number 1 aqabtaas waa idaneeyneysa saddexdaas qolon sheegay xukuumadda federaalka kasoo bilow baarlamaankii ku xiji ee dowlad goboleedii oo qaar koodna diiday ba in dastuurba laga hadlo ku darto idaneeyneysa male dastuurna hadii aan la daneeyneynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin sida doorashada la isugu haysto aan qodobkan saa u bedel sidaana u marinaa iyo saanaan u marinaa haddaan la isu qabsanin oon cidi xoog ku wadin ma meel marayo. Kulanka maanta ayaa ahaa kalfadhiga toddobaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeya ee mudaxileedka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Yuusuf, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho. Mahadsanid Cumar Yuusuf. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filis ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in marka ay dowladda garab istaagaan sida uu warkani ku eegayo wariyaha Cabdi Heekel. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filis oo ka hadlay maalinta dhalinyarada oo ah 12 Agoost oo maanta ku beegan ayaa waxa uu sheegay in dhalinta gobolka Banaadir uu u sameeyay intuu xulka joogay goobo ay ku bartaan xirfado kala duwan. Waxa uu sheegay inay joogan meel wanaagsan sida uu hadalku u dhigay. Cumar Finish ayaa dhanka kale uu sheegay in dhalinta maanta looga baahan yahay inay garab istaagaan dawladooda kana hortagaan wax dhibaatada keenay kara bulshada. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh, leh yani hoolalka shirarka, leh yani maktabad, leh xafiisyo kala duwan. Waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa mataqaanaa lagu baraa. Waxay qayb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho, waxay qayb ka qaataan xagga sportiga, waxay qayb ka qaataan xagga yani wacyigelinta bulshada, xagga amniga iyo horumarka ayay qayb ka qaataan. Taas oo aan runtii si aad iyo aad ah isugu mashquulinay inaan soo saarno dhalinyaro fahamsan doorka oo dalkoodu uga baahan yahay, ay yani ugu aadayn kaalinta ay ugu aadayeen horumarinta dalkooda. Runtii dhalinyaradu maanta waxay soo gaareen meel sarreysa oo lagu faani karo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradu inay dadaalkooda ay sii wadaan, isla markaas ay bulshadooda u horseedaan wax alla wixii horumar uu keeni kara, isla markaas ay ka hortagaan wax alla wixii bulshadooda iyo dowladnimadooda hoos u dhigaya, inay garabka madaxda dowladda ay istaagaan, isla markaas inay ka qayb qaataan yacni howlaha kala gedisan ee ka socda dalka, de aan lahayd kuwa horumarineed, de aan lahayd kuwa waxbarasho, de aan lahayd kuwa isboorti, de aan lahayd arrimaha siyaasadda intaba. Runtii inagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay sida dhalinyaradu ay ku gaari lahaayeen yacni heerka ay hiigsanayaan oo horumarineed dhinac walbaba, sida aan haddaba u muujinay yacni garab istaaga iyo horumarinta dhalinyarada. Cabdicasiis Heykal, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa amar ka soo saartay dhul ku yaalla halkaasi oo la isku haystay. Sulaaqa Siman Cabdimaxamed ha dheereyso. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saartay dhul ku yaalla degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Waraaqa soo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhulkaasi ay yihiin kuwa la isku haysto, labada dhinacna ay isku haystaan uusan haysan wax caddayn ah. Dhammaan laamaha amniga ayaa la amray in ay tallaabo adag ka qaadaan cid walba oo ka hortimaada amarka maxkamadda. Dadka degan xaafadda Oktoobar si qaas ah laanta saddexaad ay quseyso warqadan laga bilaabo isbatiibada dhulka ku aadan, waxaan rabnaa awaamiirtii annagoo shacabkan u bandhigayna naga soo gaaray maxkamadda, ku guddoomiyaha degmada Buuliburte, ku taliska booliska degmada Buuliburte, ku duqa degmada Buuliburte, ujeedo xayiraad dhul si waafaqsan qodobada 52, 53, 54
محكمه قبلك هيران مركي اركتي دلباده دا كايمان يا لامها امنيه دغمده بولبورته يا مامولكه دغمده بولبورته اي كوسابسن دولكا كو يالا دغمده بولبورته حافظه اكتوبر لانت سدحات اغاغاركا كبلاامنيا غرونكا كوبدا عقتا الا لغا غاريو كنترول كليغال اي كونفورتا مغالده او اي كجيرتو اسقبقبسي دولهد او كو دخايا لبا دينا او ميدكودنا اوسن هيسنن واخ دوكومينت اه haddaba maxkamada ayada oo eegaysa amniga iyo xasiloonida degmada tixgelinaysa dalabaadyada laamaha amniga iyo maamulka degmada u soo gudbisay waxay xayiraad saartay dhulka tilmaantiisu sare ku xusan tahay ayadoo la adeegsanayo qodobada 52 53 iyo 54 xayiraadani waxa ka reeban oo aysan qusaynin cid kasta oo ay haysato dhulka dulkeeda dukumeenti sharci dawladeed ah oo maxkamad iyo dawlad hoose degmada ay soo xaqiijisay waxa la farayaa laamaha amniga iyo talaabo ka qaadan cid ah cidii ka hor imaato amarka maxkamada ka soo saartay dhulkaasi maxkamada ay soo taagan waxaan rajaynayaa maxkamada warqadan waxay naga soo gaartay maxkamada annagoo ah maamulka waxaan u aqrinaynaa inay bulshada nala ogaadaan warqadaani annaga soo ma saarin laakiin waxa soo saartay maxkamadii gobolka sidaas daraadeed waxaan rabnaa markaa inaan bulshadana gaarsiino in laga bilaabo maanta dhulkaani isbitaalada ka bilaabana ilaa ciyaal inaan la soo hal musbaar lagu soo kordhi karin dhawaan ayay ahayd kadib markii gudoomiyaha maxkamada gobolka Hiiraan oo dib u celiyay dhul ay isku haysteen labada shakhsi سوليا قاسمان عبد الرادي هي تلفزيون كاسيتي مقدشو مهتم سوليا قاسمان مدحوينها مامل كاجل ملوك احمد عبد كاري قرقر اي دب ugu salaabtay dalka madaxweynaha maamulka galmadooga axmed abdi kari qorqor ayaa ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka turkiga asagoo muqdisho kula kulmay gudiga loo xilsaaray wada hadalka dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah waxa uuna shaqada ay hayaan oo kaga mahadceliyay gudiga shaqada adag haya madaxweynaha oo hadalkiisa sii wadtay ayaa sheegay in ay diyaar tahay gogoshii tiile magaalada dhowsamareeb ee xarunta maamulka galmudug dhawaan ay filayaan in ay soo gaaraan xubnihii lagu cazumay aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa hawsha adag ee la idin dhidmaday oo ku jirtaan oo runtii gudigaani uu yahay gudi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhalgal ah oo waqtiga iyo xaaladda dalku uu joogo ku aadan inaa shaqeyseen shaqeynayseen waqti ku haboonaa aad ku howlgasheen aad baa u maasantay anagu maanta waxaan ka soo bilownay sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyay hadaba uu xusay safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda waxaan ugu talagalnay inaan si salaamno idin ku dhiirigelino hawshiina maadaama aan nahay anagu galmudug oo gogoshii gudiga aan ka soo baxay dhigtay haddana gogoshii dhusamareebtiri ay u taalo caasimada galmudug waxaan leenahay hawshiina hore u wata gogoshii dhusamareebtiri waa diyaar dhawaanna waxaan sugaynaa insha allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogoshii aad timaadaan waadinku tahangidinaynaa runtii waadinku hambalyeynaynaa hawshiina wanaagsan inaguna waa dhaqaaqaynaa waadin ka sii horeynaa ama waan wasacnaa siday noqotaba laakiin haddan gogoshii iyo hawsheedii baan gudagelaynaa maadaama waqtigii la joogo oo aan waqti badan ka dhimanayn waa tahay maanta waxa ka dhiman 15kii August 3 bari intii hadda la xusay oo maamulada qaar ku dhimanna waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan yimaadaan la siiyo hawshan gudigaani uu u fadhiyo ahmiyadda ay leedahay way u leedahay Soomaali maanta u leedahay iyo waqtiga la joogo annaga madaxweynaha gogoshii maydanay galmudug gudiga iyo howlgalidiisa waxaan u haynaa fadli gaar ah waxaan mahadcelinaynaa si gaar ah inoo taabanaysa
waxaan ku gudbinaynaa inaanu fadhigii iyo gooshina waa diyaar goobti ku sii howlgal lahayn waa in diyaar safarkeena runtii waa soo gaabinay oo safar shaqo aha hawshan iyo gooshan darteen anagoo siinayna sida ay sax u tahay maanta u haboon tahay waqtiga ay astaahisho iyo sida ay tahay loo taxgeliyo intana ka dhimanna waxaan leenahay walaalyaal soo gaara si hawsha ay noogu soo waqtigeedina ugu qabsoonto guddigan waxaan leenahay guuleysta safar shaqo oo qaatay dhowr maalin ayuu madaxweyne qorqor ku tagay dalka Turkiga isagoona maanta arbaca ah dalka dib ugu soo laabtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa markaasii ba u jeediyay Soomaaliland sida warkani uu ku eegayo wariyaha Maxamuud Dacad Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in daida roobku uu yahay nimco Rabbi balse uu dhibaato u geystay qoysas far badan kuwaas oo ku waayay hantidooda waxaana Soomaaliland ugu baaqay in ay gurmad la gaaraan sida aan la socono shalay waxa ka daay roob aad iyo aad u weyn oo dabeylo wata degmada Salaxley iyo hareeraheeda alhamdulillah rabbil alamin in ilaahay nimcadiisa iyo roobkiina shubay laakiin arintaas shalayto waxa ay dhibaato weyn u keentay magaaladii Salaxley oo runtii ay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yaalatay guriyo badan ay dumeen dad badan ay hantidoodii dhibaato ku soo gaadhay sida aan xogta ku helayno 29 guri ayaa ilaa hadda wararka hor dhacay ay sheegeen inay dumeen oo ay 20 ka mid ah guriyada daaraha yihiin 19 ay yihiin guriyo sandaqada ah halka 28 gurina ay yihiin guriyahan basaska la dhaadhe dadka danyarta inta badan ay dhistaan run ahaantii waxaan baaq u dareenaa xukuumadda inay arintaas si degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa ee gurmad dadka loogu fidin lahaa loogu naxariisan lahaa in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo way noognahay dadkeenu waa dad aad iyo aad u taag daran wadad marka ay dhibaato timaado aan awood haysanin ay kaga badbaadaan wadad aan kayd lahayn wadad aan dhaqaale buuran oo ay ku badbaadaan lahayn wixii yaraaya ay muddaday sugeeyeen ay su kabkabeen ay noloshooda ku dhiseen qofka marka ay dhibaato ka soo gaadho waa marka dawladnimada iyo gurmadkii dadkiisa u baahan yahay marka runtii xukuumadda waxaan baaq dheer ugu jeedinaynaa in arintaas si degdeg ah ay u tagto meesha uu soo qiimeeyso dadka wixii gargaar degdeg ah u baahan waayo markii dadkii guriyahoodii dumeen ama guriyahoodii jiingada qaaday waxa ku dhacay markiiba inay noqdaan dad barakacayaala oo dabada jooga oo laga yaabo in wixii yar ay guriga u yaaleena ay ka baabeen oo roobkii ka qoyay oo ka xumaaday markaas sidaas daraadeed dadkaasi gargaar degdeg ah ay u baahan yihiin oo raashin iyo cuntooyina sidoo kale waxa u baahan yihiin gargaar ah sida ay arintaasi uga soo kaban lahaayeen marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah arintaasi ay uga hawl gasho ay dadkaasi taageero u gaarsiiso qiimeyn rasmi ah oo dhabana loogu soo sameeyo dhibaatada halka ka dhacday iyo saameynta uu ku yeelatay shacabiga degan degmada Salaxley sidoo kale waxa aad iyo aad muhiim ah sidaan la socono isbeddelka cimiladu meelaha uu saameynta ku yeelanayo ayaynu ka midnahay sida ay daraasaduhu muujinayaan daraasaduhu waxay sheegayaan in laga yaabo roobabka noocan oo kale ah ee dabeylaha wataa inay deegaanadeena ay ku soo noqnoqdaan marka xukuumadda waxa looga baahan yahay in arintaasi laga gaashaanto wixii tamarteena sidii dadka marka ay dhibaato timaado gurmad degdeg ah loogu gaarsiin lahaa loo sameeyo waayo sababtoo ah hadii aan waxa laga yaabaa inta la soo xamxamaynay gurmadka la soo wado dadka qaar inaanay inay noloshooda xataa khatar gasho haddana waxaan u soo jeedinaynaa arintaas in si degdeg ah oo dhaqso ah wixii dadka la gaarsiin karo loo gaarsiiyo maalintii shalay ayay ahayd markii roob dabeelo wato uu ku dhuftey deegaanka Salaxley oo ka mid ah Soomaaliland Maxamuud Daacad Radio TV ga City Qudisho shacabka magaalada Johor Soomaaliya oo ah magaalo yar oo hoos tagta degmada Johor ayaa waxay baaq u direen dawladda federaalka Soomaaliya sida uu qodobkan marka la ku eegayo Cabdiraxiis Heekel bulshada ku nool tuulo lagu magacaabo Johor Soomaaliya oo hoos tagta degmada Johor ee gobolka Shabeelada Dhexe waxay codsanayaan in la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga sida waxbarashada
caafimaadka korontada iyo wax walba oo lagu bixi karo aqbadaha nolosha ayagoona sheegay in xitaa haddii ay umusho haweenay oo loo heli karin gaadiid lagu geeyo goob caafimaad haddii qof ay fool ay noqoto ay foosh igu xoog badiso waxay u baahan tahay inaam oo la saara baabuur ama gaari habay horatana ugu dambeysay gaari cabanimo raga banaanka bixiyay gaari dameer buur shaqlo u geeyay xagga gaari dameer laga saaray waxa ku kalifay rasda ma haysano nal ma haysano inuu wadada ilaa jawhar ilaa buul sheekh oo nal nal soo geliyo oo wadada nal sameeyo oo gaari nal ugu magacaabo gaarigeeda nambarkeeda iyo neeshafeerkeeda nal siiyo waa u baahanahay hadii aan umal si waan ahay 38 sano umal sahayn intaas ay tahay wax walba soo arkay wax daba keeni wax aga keeni wax madax keeni wax gacan keeni wixii iga oo ashidanta iga galay oo arko waa ordayn ragan bixinayni war ragan ee handoolan sameeyneen handooshii lagu qaaday lagu geeyay kanaalka markaas ay tahay baabuur aadana ijaar oo lacagta jeebkayne oo isku taakuleeyneen waxaan u baahanahay inad baabuur daryeelkiisa nala siiyo in wadada daryeelkeeda nala siiyo in aan nal nala suubiyo waxa kamid ah in ay jirin meel iskool ah oo ciyaalka oo dhigtaan mano jirto laba qol ayaan anaga isku kaalmaysani ayaan dhisni labadii qol roob ayaa soo deyna waqtiyaabaha oo roobka ay daayeen iyo saaso kale musquluyin malaha waxa way baahi musquluyin waa qabnaay wax badan ayaa jirto hadii ay dawladdu wax noo qabo karto ilaaha kuma hadlay insha Allah waa karajeeyneenay ee dadkii lamid ah waxa kale jiro ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayeen meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado tuulada Jowhar Soomaali oo ah meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Jowhar ayaa waxaa ka jirta duruf adag oo xagga waxbarashada iyo caafimaadka ah Cabdi Axiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Cycle raadiyaha Telefishka City magaalada Muqdisho gudiga loo xilsaaray marka shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyay ku heshiisay magaalada Muqdisho sida warkan uu ku eegayo Cumar Yusuf waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay gudigii loo xilsaaray baarista weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kulanka ayaa inta uu socday waxyaabihii looga hadlay waxa kamid ahaa kala qaadashada jadwalkii lagu howlgelin lahaa iyo waxyaabo kale sida uu sharaxayo gudoomiyaha gudigaasi Abukaati Xasan Xuseen Haaji oo ah sii hayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxa kulan yeeshay gudigii ra'iisul wasaar ku xigeenka ahna sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha shir gudoominayay gudiga waxa ka soo qayb galay gudiga dhan waxa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo sameyn lahaa waxaan magacaawnay gudi farsamo oo arrintan ka shaqeyn doono waxaan rajaynaynaa in gudigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga soo gudbiyo gudigan waxyaabihii ka ratimin lahaa faldambiyad ahaata iyo dabacsanaan ahaata wixii meesha ka dhacay in gudigan soo diyaariyaan waxaan lagu ballamay 10 bire oo ku qorneed dekreetidii ra'iisul wasaaraha gudahood in baaritaan hufan weerarkan ka dhacay xabsiga dhexe ayaa waxaa fuliyay qaar ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho Cumar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho qaybihii dambe ee warka telefishinka City ayaa isla soo gaarnay Daawad Yaale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan markaasii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku kulmayeen wasaaradaha maaliyadda maamulka goboleedyada gobolka Banaadir iyo waliba wasaaradda maaliyadda Soomaaliya sida uu markala qodobkan ku eegayo shir muddo 2 maalmood ah magaalada Muqdisho uga socday si hayaha xilka wasiirka maaliyadda wasiirada maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay dib u habaynta maaliyadda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka ee Muqdisho si hayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay waxyaabaha ka soo baxay ayaa sheegay in shirka looga hadlay sidii loo maareen lahaa deeqaha ka soo gaara caalamka waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay uga heshiyeen maanta oo ay tahay 12kii bishii 8aad sanadkan 2022 ka
waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeyno shirkii wasiirada maaliyadda federal government-ka iyo dawladda xubnaha ka ah federal government-ka iyo banaadir iyo banaadir waxaan aad ugu faraxsanahay markaas shirkan oo bil ah oo bil walba aan qabano inuu si fiican ugu qabsamo maanta halkan Muqdisho waxyaalo fara badan oo masiiriga waddankana oo maaliyadda masiiriga waddankana baan ka wada hadalay waxaan ka wada hadalay wixii kabka ahaa ee nooga yimid adduunka habkii loo maarayn lahaa loo qaybsan lahaa si fiican baan ugu heshiinay geedi socodka dhaqaalaha arrimaha muhiimka ah iyagana aad baan uga wada hadalay shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsano September 13-keeda ayaan kusoo gabagabeynay aad waxaan ugu faraxsanahay runtii iyadoo waddankeena federaalku ku cusub yahay haddana unahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaan isku nimaadno ugu dambeyntana aan wax meel isla dhigno aan ku wada qanacsanahay inaan meel isaga dhigno saaxiibaday wasiirada iyo wasiirka maaliyadda muxuu ahaa inaan gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda qaabilsan ee banaadir aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaa kaloo mahadcelinayaa dhalinyarta rag iyo dumar bale halkan joogta ee farsamo yaqaanka ee kasoo shaqeeyay arrintan ee nooga sii horreeya ee sii lafaguray arrinta sii diyaariya iyo presentationskii quruxda badnaa ee halkan kasoo jeediyeen xil weyn baa iyagana saaran oo inay mar walba sii diyaariyaana intaasaan kusoo gabagabeynayaa ummadda soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Guddahan daawadeen waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka City wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Kaamirada waa daacad, farsamaduna waa injineer Cumar. Anigu Cabdiraxmaan Xaalid Saciid ayaa soo saaray halkan idinkaga afrinayay. Intaynu kulmi doonno warkan lamid waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wow, wow, wow.